habee wanaagsan daawadayaal u deer garooba wararkeenna caawa waa isniin talaada ay soo gelayso wanaafari tobanka deseembar laba kun iyo labaatan wararkeena kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeere oo loo diiday inuu tago magaalada baydhabo xogo ku saabsan safarkaasi cidda diiday mahadsalaad oo ku maadeystay ra-iisul wasaaraha soomaaliya caaro iyo cunto la diido kuma jirto casharada siyaasadeed ee soomaaliya kadib markii ra-iisul wasaare rooble uu diiday casha sharaf magaalada garowe loogu sameeyey wararkii ugu dambeeyey qarax iyo rasaas weli laga maqlayo magaalada muqdisho xogta wadahadallada hoose ee maanta dhex maraya muuse biixi iyo uhuru kenyatta kulamada nairobi ka soconaya iyo sidau saameyn ugu yeelan karo xiriirka sii xumaanaya kenya iyo soomaaliya xogo ku saabsan ra-iisul wasaare rooble oo isla maanta safar degdega ku tagaya magaalooyinka dhuusa mareeb ee gaalkacyo kadib markii ay guuldareysteen wadahadalladii puntland gaarida shacba saarnaa oo dab la qabaysiyey khasaare ka dhashay qodobadaasi kuba kale ayaana qaybka saaxiibyal wararkeenna ka mid noqo saaxiibada ku ciray channelkiina oo subscribe inoo dheh gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararkii macluumaadyada gaarka ah ee halkan aan ku baahino aynu ku bilownay daawadyaale xoogo aan helnayaa xaqiijinaya in xasan cali qeere in loo diiday inuu tago magaalada baydhab ee caasimada koonfur galbeed halkaas uu doonayay inuu ololihiisa doorasho uu ku xoojiyo xogo lagu kalsoonaan karo oo helay channelkan ayaa sheegaya ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeere in dhowaan uu booqan rabay safar uu ku tago magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay haseeshee laga hor istaagay sababta oo qeere safarkaasi kaga baqday ayaa waxaa lagu sheegay kadib markii ay isku khilaafeen madaxda koonfur galbeed imaashihiisa baydhabo oo toddobaadkan la doonayay inuu tago ka hor intuusan aadin safarka uu ku tagay dalkaasi ruushka xogtan helna ayaa sheegaysa in madaxweyne cabdilcasiis lafta garan iyo danjire cali saciid fiqi oo guddoomiyaha baarlamaanka ay isku fahmi waayeen qorshaha safarka qeere ee baydhabo ku imaanayo waxaana diiday qorshaha safarkaasi madaxweynaha koonfur galbeed oo u arkay mid dhibaato ku abuuri kara maamulkiisa maadaama lafta garan saaxiibi uu leeyahay villa soomaaliya halka guddoomiyaha baarlamaanka cali saciid fiqina ay qeere saaxiibo dhowey ahaayeen uu ka shaqaynayay siduu baydhabo u imaan lahaa halkaasuna kaga bilaabi lahaa ololihiisa doorashada si rasmiya looma oga sababta madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta garin oo u diiday safarka qeere hataeshe waxaa la aaminsan yahay in arrintanay la xiriirto dalabka villa soomaaliya oo cabsi xoogan ka qabta in qeere uu la kulmo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta inkastoo la xasuusto doorashadii halkaasi ka dhacday in dhiig badan ay ku daatay welina xabsi uu ku jiro hogaamiyihii ay jeclaayeen dadka reer koonfur galbeed ee mukhtaar robow xasan cali qeere oo musharax madaxweyneh ayaa dadka la shaqeeya waxa ay sheegaa inuu yahay nin galaangal xoogan ku leh dhanka koonfur galbeed waxaana lasoo sheegayaa in xitaa suurtagal ay tahay in odayaasha dhaqanka uu kala hadlo qorshaha xariga iyo cidda ka dambeysa waxaana laga gaabsaday safarkaasi taas oo badi dadku ay ku micneynayaan in la doonayo in villa soomaaliya awood muuqato ay ku yeelato deegaanada koonfur galbeed guddoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed cali saciid fiqi ayaa la sheegay inuu yahay saaxiibka ugu dhow ee madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo halka cabdilcasiis lafta garena la sheegay in si lamida madaxtooyadu saaxiib dhow uu la yahay kayran ay saaxiibo ay ahaayeen hase yeeshee xukuumaddiisuna ka tirsanaa laakiin mar dambe ay siyaasadu ay ku kala irdhoween wararka qaar oo sidoo kalen helinayaa sheegay in kayre laga yaabo in odayaasha dhaqanka koonfur galbeed uu kala hadlo kiiska mukhtaar robo raalligelin uu ka bixiyo wixii dhacay december 10 kasoo gudmay 2018 sidaas oo la sheegase villa soomaaliya maslaxad uma ahan mar walba lasoo hadal qaada xariga robow iyo cidda ka dambeysay waxaase la sheegay xariga iyo in weli xabsi uu ku jiro ay ka dambeeyaan ilaa hadda madaxweynaha iyo weliba cabdilcasiis lafta garen qeere ayaana laga hor istaagay safarkii uu ku tegi lahaa garowe waa safarkii uu ku tegi lahaa baydhabo mahadsalaad ayaa ku maadeystay ra-iisul wasaaraha soomaaliya caaro iyo cunto la diido kuma jirto casharada siyaasadeed ee soomaaliya waa maadeyska ugu weyne rooble uu hadda uu ku wajahayo magaalada garowe kadib markii xalay uu ka xanaaqiyay cashadii taas oo saldhig u ahayday markii dani uu diiday dalabka rooble ee dhanka doorashada xildhibaan mahad maxamed salaad oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka falceliyey baaqashada ra-iisul wasaaraha soomaaliya munaasabadii lagu sagootin lahaa ee casho sharafta loogu sameeyey madaxtooyada puntland asagoo ka doorbiday inuu kormeer ku tago goobaha dadku isugu yimaadeen caasimada puntland ee nugaal ee garowe ugu horeyn mahadsalaad ayaa shaaca ka qaaday in caaro iyo cunto la diida aysan qayb ka ahayn casharada siyaasadeed ee soomaaliya sida uu hadalka u dhigay
عارو يعنت الذي ذا كم جرت عشرة سياسة الصومالي يجري معها صلاد طلبا أنا يا ضد بدن وحي كوت المعمين تام ميت كعصب دقة كسياسة دا رد الوزراء هاد موضوع إنه يعني نسكور ديسن أي يروح وسكر دي دقة سياسة دا عصب أنت أنا يا صدق كل سلك كويس عز مرجواك كتاعن دور شوي إنك إذا نتيجة العنا يكوس إلى عذن كل ما ذي رئيس الوزراء رابلا يدني حالات السياسة ذلك يا أمو قتميسي عكير ميسا مرك الله إجا ضاد عذك أي كذا لطي لنك دار شدام نعكلا رابلا يوركز إنتان كبحين إسلامات يسافر كتجيا جروة يولي بقال كعيو رئيس الوزراء الصومالي ياه أو كسرنا مقالة جروة قبل كاسين قال أيام ما أنت لفيليا إنه سافر كقصة بحال كاسينو جرى عاصمة دقل مدقدو صمرب أفر عيشة الله صدع فورد الزهر الرابلي وكسوغنا مقالة قروي أيو كل ما لقادنا يمدحولها بونت لان سعيد عبد الله دن يوحى لشيقين نمام بكل مدعس أي كسو إدلاعدين نتيجة اللعان سيدو كلنا حاليه وكباق دع الشرف لو قسمي مدحتويدة بونت لان كل ما ذي وجود بيا دحمري لبطل إن عريض الوزارة الرابلة أيها الضربين إن بلنا يسوم قاعد وجود يقدروا شيء إن كهر دولت قبلات بلسم مدحوين الدنيا أيها قوة كاستين مركو هاره وحلقها الله أما مركو حلقها لا شيء كي تمني تضبط سبتمبر ديجا يا إن قبل كاس الجدو إذا ماذا لقى صهرين دورشة حل بعنا ده قبل ده وقوي دولة إسكو كلي شيء إن لقى بصدوب وحيث عسى كانت إن قوات كاتر الزارو إن جبابه كف العليو أصلا شروطها لصهر رجيم وفد هرودا عارض الزارة حد ذلك أيها شلي قل كده بجارم قلادة نص مرب وحنا لفيلي إسلام ما أنت إن تجار مقالة عسيه رد الزارة رئيس الوزراء الصومالي محمد حسين رابلا يا مدحتوي إذا قل منو كلاه اللي دونا أري ما هدورو شيء إنك الله في لي إن ما تكسنة كان أي قبل أوضان إيه سنة كعصب إنك الصوم مرن وكتاعي يعني حنان كلو وجاي جودي كدورو شيء إنك كعص وبدي معارضكو أي كولا عين حنان كيدولا دو وجهيسو ما هي كون هذا اللي مدحونا فرماجة يحل دبرنا ده قل مدق أو حلاقينا كوكل من مدحتوي ده الصومالية مدحوناها الصومالية أم وقنا يميد حد بسيب لا بيقولي صدار شم مدحوناها الصومالية محمد عبد الله فرماجة يا حلاق عش الشرف لقعتي حل دبرنا كم ده برمان كقل مدق واسوكوس وقل مقدشة قلنا كانوها ميد بالله يا واحد كقب قل قدومي قلها الشعب كبرمان كصومالية محمد مرسل شيخ عبد الرحمن يكن قل مدق إيرد الزارة كحجانك ماذا محمد قلت تليها بوليس كصوماليا سريقاس عبد حسن محمد حجار يحبنا كلام لما أما مسؤولية كقبقة شكولا كان أيها قد بضاء أيهال كاسي كجيديان وحيكو ديري قلينا ينمرحلة كالاقوركا إيه الله يلي يدالك هالكا ورون سيدو كالوحا كولن كاسي اللوغو هالي سيدو أي علاسكا وهو بادن دورشادا أي قيبكا قرنق الله حيين حلبانا دا قلمدوك لنا عكلمة دا حويلة فرماجة يا أمهد علي قدوان كي حلبانا دا قلمدوك سيدو يقوتين واجباتك وشاقاء اللائق مداساق أو كلا دردار مي إن أيسيل بجباران سيدو قلمدوك يقاري لي ده هرمار وقدام باين قدميها بارمان كي قلمدوك أو كلا كاس هذا لكي جيدي أيا شاقه إن بارمان كي قلمدوك أي دياروه قبسو ميدا دورشادا عقل كسراي قايبنا كي قاعتان سيكا الصباح حلبانا دا قلمدوك يجيغا مقدشو أيا الله أركا إنهين كوا أقارا مدحوين فرماجة إنك الصوي كل من حسن علي قيره قيبنا كقادنا ين الله دارشو وركي وجود بيا قرحي الرصاص لجمع لي عاصمة الصومالية مقدشو ففهينا كل الدبرية كصباح يا قرح ساكي كدع قيبك من عاصمة الضل كي مقدشو قرحة أو جوكتي سلجمع لي حافظها كتة سن وقيقة مقدشو أي واحد وكذا عي دجموي كم إذا قبل كبرادر وحنا الغصة والرمي إن لا لايك تي قال يك كم إذا عيدا كأم صم وحنا قرحة وكذا عي أنت ولا حسام إزجوز كفجح يودده هذا حافظ الجمهورية دجم هذا كران وراك واحد شق إن قرحة وهمينا نوع عدل كلوغاس سلامات كان لا لايك تي قال يك إلا سعد عيدا ما دام صم حل أي مرين أجاجر كمساجد كتركيا إهل كاسيكو إلا إلا دجان كيا كنا كنا وش يجي إن قرحة كدي برصاص نور نور أي فرن عيدا ما عمي صم أي وحي الله يكسر قرط دتك الدجان كاب أنت اللي حقي شيء وغيران شنق في يادي ما تيجي صدق سجال كل وايدا وعمل طماع بوا شعب قاصو وحي الله كسر قرط قرحة إرصاص سيفران عيدا كام صم حالا ديا دجن قبت وقرح وكدعى إذا ما دع عمي صم يا الله شيء جاي نسيب براي راي إرصاص نول نول أي كوري دتك حال كاسي كسرنا تاسو وحي الله حقي كسر قرط صدق إلى الدجان كاه أي كور رميان وركي وجود بيه وحن أجي دنا صاحب الوضع هذا الله ده ما أنت وذا قادنا ين أهور كنيات يصير كلام موسى بيه عبد يحقها كوسافسن
wada hadalladaasi waxa laga diwaan geliyay Muuse Bihi Cabdi madaxweynaha Soomaaliya oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Nairobi caasimadda Kenya ayaa lagu wada maanta sinina in gelinka dambe qasriga madaxtooyada Kenya Uhuru Kenyatta kula kulmo madaxweyne Muuse Bihi cusumad rasmi ah ka helay dawladda Kenya ayaa la sheegay in Uhuru Kenyatta kala hadli doono arrimaha siyaasadda ganacsiga labada dhinac sida lagu qoray bogga Twitter-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Kenya waxa ay xubin sare oo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ah la sheekay in ay si wanaagsan u soo dhaweysay madaxweynaha ayna la wadaageen safarrada iyo waliba kulamada gaarka ee maanta dhacaya booqashada magaalada Nairobi dalkaasi Kenya ku jooga madaxweynaha Soomaaliya Muuse Bihi Cusumad uu ka helay dawladdaasi ayaa la soo sheegay in ay dib hor leh ku soo shidi karto xiisadda diblomaasiyadeed u dhaxeysa dawladaha Kenya iyo Soomaaliya muxuu salka ku hayaa kulankan Soomaaliya samaxay ka tiri ayadoo booqasho rasmi ah magaalada Nairobi waddankaasi Kenya uu ku jooga madaxweynaha Soomaaliya Muuse Bihi ayaa la filaya in maanta markuu la kulmo oo kala hadlo arrimo muhiim ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yasiin Haaji Maxamuud Faraton ayaa sheegay in labada dhinac ay diirada saari doonaan arrimaha ugu muhiimsan ee la xiriira ganacsiga iyo iskaashiga wasiirka uu la hadlay BBC-da mar wax laga wadiyo arrimaha qaadka ee dawladda federaalka ee joojisay in xagga Soomaaliya loo wareejin doono ayuu yiri waa suurtagal waxaase muhiim ah in mar walba aan xoojino xiriirka dhanka ganacsiga ayuu yiri khilaafka u dhexeeya dawladda Soomaaliya iyo Kenya ma saameyn doono xiriirkeena iyo waliba iskaashiga kulmadeena aan qaadanayna ayuu yiri wasiir Xaji Faraton oo mar wax laga weydiinaya arrintan ugu dambeyn wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yasiin Xaaji Maxamuud Faraton wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyay wadahadalada dhexmari doona madaxweynaha Soomaaliya Muuse Bihi iyo Uhuru Kenyatta in wax wanaagsan ay ka soo bixi doonaan dawladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay khilaaf dhanka diblomaasiyadda kala dhexeeya dawladda Kenya waxay 20-kii bisha la filayaa in shir looga hadlay arrimaha khilaafka labada dhinac lagu qabto Djibouti kaas oo ay soo qabanqaabinayso urur goboleedka IGAD ugu dambeyn daawad yaal gaarida shacab ay saarayeen ayaa dab la qabsiyay qasaar ayaana ka dhashay warar kale duban ayaana ka soo baxay deegaan ka tirsan gobolka Mudug ee koonfurta Soomaaliya ee maamulkaasi galmudug wax la soo sheegay in halkaasi gaari rakaab oo ay la socdeen dad shacab ah dab la qabsiyay gaarigaas uu ku soo wajeenaa magaalada Muqdisho gaariga noociisa waxa ay Soomaalidu u taqaanaa Land Cruiser waxana qabsaday dab xoogan xilli uu socdaal ku marayay meel u dhow deegaanka Saalax Xile oo hoosagta gobolkaas Mudug markaas uu ka soo baxay magaalada Gaalkacyo kuna soo wajeenaa Muqdisho qasaare isugu jira dhimashay dhaawac ayaa la soo wariyay inuu ka dhashay dabkaasi qabsaday gaariga ay saarnaayeen dad shacab ah waxaana goobtaasi ku geeriyootay laba ruux oo la badbaadin waayo gaariga gudihiisa ku jiray sidoo kale shan ruux oo la soo badbaadiyo dhaawacyo ah kuwaas oo dabka dhaawacyo xoogan u geystay ayaa in la dhigay isbitaalka ku yaala magaalada Gaalkacyo dad kala duwan ayaa la soo sheegay inay ka badbaadeen kuwaas oo qaarkood soo gaaray magaalada Muqdisho agag dawadyaal urbixnadan ayaa ugu dambeeyay wararkii maanta waanagay taas.